وهيك داوديال مركنا بلا إنه إجنو مجال دا هم من ديرام هذه جدي بلشة إياه هولي كردونا وإيه كم يديه وحبرشة دا ها إياه سدا أو كلا جنا عسيجا يا لشجع يا هاتن إني دي بقص ولا بتن مجال دا من ديرك دي مركي أي ساميين دجال دي دوان كدا عي حتى قبيه ودمضة الصومالي يا كينيا وري حرمة كم يديه هو دولدو وإيه كم يديه محكمة دا يا لشجع يا إن وري والباب دا أول لابني هاي استمر كان أن لفرين وريه إن محمد عبد الرشيد حجاج يا 40 تاسي من ديرك صدري waxaa xasilooni degnaansho markii horeysay muddo isbuuc ah laga dareemayaa magaalada Mandera taasoo maalmo ka hor ay saameysay isku dhacyadii dhanka degmada Balxa oo u dhaxeeyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubaland waxa dib u furmay goobaha ganacsiga iyo dugsiyada halka shaqaalaha dawladda ismaamulka Mandera ay xafiisyada dib ugu soo laabteen si ay shacabka ugu adeegaan qoysaskii ka barakacay xaafadaha xuduudka ayaa dib ugu soo laabtay matatuleenahay runtii dad badan aan qaxinay waagii hore laakiin maanta waan soo rarnay Mandera aan soo celinay waayo nabad buuxda la helay dhulka nabad waa bacsharada waa la furay dadkii waa soo laabteen Mandera maanta dibka ma jiro alxamdulillaah aad loo fiican yahay dadkii waa soo laabteen xaaladda Mandera runtii markii la sheego waxay ku soo noqotay nabadgelyo iyo fiicnaad laakiin toban bari oo la soo dhaafay ninkani gubaan rabnaa inaan ogaano dawladda Kenya ka dambeysay Jubaland problem ka dhacay taraso waxay ku soo sameysay Mandera madaxdana wana hadashay MP-gi ba hadlay MP-yaal ba hadlay senator hadlay governor hadlay mitiyanka iyo spokesmanka booliska waxay dhahayaan wax ka jira ma la waa been madaxdana dhanka kale waxaa weli xiran maxkamadda hoose ee magaalada Mandera taasoo maalmo ka hor shaacisay inay ku dhaqaaqday shaqo joojin ilaa ay amar dambe uu xaalka amniga magaalada iska bedelo waxaa jiray cabsi badan iyo walaac taasoo sababtay in magaalada isku bedesho meel laga guuray balse hadda waxaa muuqato inuusan jirin walaac kale kadib kulanka labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho kaasoo la isku afgartay in amniga labada dal la wada sugo. Waa Maxamuud Maxamed Ibraahin oo jooga magaalada Mandera. Alxamdulillaah ganacsiga hadda wuu fiican yahay. Dadku way isku soo laabteen qalaasadii wixii propagandii kul waa dhamaaday. Marka alxamdulillaah ganacsiga hadda waa isku toosay magaalada wax kama jiraan. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN Mandera.